xaaladda Itoobiya oo allow sahal ah Abiy Ahmed oo siyaasad midii ugu gululeyd faraha kaga gubanayo maamulka qowmiyadda Oromada oo ku dhawaaqay in ay sameysan doonaan maamul ka madax bannaan dhammaan maamulka dowladda federaalka ee Itoobiya ayadoo dhanka kalena uu dagaal kaga socdo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayadoo soo laba kacleysay qowmiyaddii Tigreega ee gobolka Maqalla laga qabsaday ayadoo hadda dib u qabsatay walow warar kale ka disan ay ka soo baxayaan halkaas ay dowladana sheeganaysa inuusan dagaal ka dhicin qowmiyaddii Tigreega oo halkaas la wareegtayna ay sheeganayso in ay ku xasuuqday dowladda Itoobiya ciidamadii ka joogay gobolka Maqalla hase yeeshee xaalad siyaasadeed midii ugu xumeyd ayuu wajahayaa ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo markii uu ku soo biirayay masraxa siyaasadda Itoobiya dhammaan dowladaha dariska iyo caalamka indhahooda uu xaday kadib markii la guddoonsiiyay shahaadada nabadda hase yeeshee waxaa ka dambeysay dagaal dhigmir ah oo la galay qowmiyaddii waddanka 30 sano maamuleysay ee Tigreega haddaba haddeertaan qowmiyadda Oromada labada xisbi ee ugu waaweyn ee loo kala yaqaano OLF iyo qowmiyadda iyo xisbiga kale ee la yiraahdo IFC ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay sameysan doonaan xisbi ka madax bannaan dhammaan dowladda federaalka Itoobiya qowmiyadda Oromada oo aad uga cabanayso maamuladii soo maray waddanka Itoobiya dhammaantood in aysan wax taakula shacab iyo mid siyaasadda aysan ka helin ayaa haddeertaan waxa ay go'aan ku gaartay in ay dhammaan ka goosan doonto ama ay gooni uga istaagi doonto maamul kasta uu sameysto dowladda Itoobiya ay sameysato haddaba labadan xisbi oo midoobay oo ka kooban 337 ayaa waxay qorsheynayaan in ay hadda maamulka meesha joogo ee ay dowladda magacooday ay meesha ka tuuraan ayagoo waliba dareensan in maamulkaas uu yahay mid ku shaqeynayo awaamirta Abiy Ahmed qowmiyadda Oromada ayaa waxay kaloo ka cabanaysaa in ay noqotay furin dagaal kadib markii Eritrea iyo Axmaarada iyo Tigreeda oo isbaacsanayo ay korkeeda ku dagaalamayaan haddaba lama ogo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo doorashadii waddanka Itoobiya dhinac ka haysta dagaalka Maqalla ee ay ku soo noqday ciidamadii TPLF ee Tigreega iyo haddeertaan uu wajahayo xaalad kale oo murugo kadib markii qowmiyadda Oromada ay kacdoon aad u balaaran oo ka dhan ah maamulka Abiy Ahmed ay la soo banbaxday qaybta labaad